waxaa halkaa lagu sheegay 26,000 in ka yar inay imtixaanka gasho. Sidaasoo maagaasin ma waxay macnaheedu tahay ciyaalka jooga gobolka Banaadir ee da'da waxbarashada gaaray ama standard 8 soo gaaray ama gaari kara da' ahaan inay 26,000 yihiin? macnaheedu sidaas ma ah. Waxay noqonaysaa markay ugu badato 515 da' ahaan ciyaalka u qalma inay standard 8 soo gaaraan ama fasalka 8-aad soo gaaraan. Qiyaasta guud wax dhab ah lama hayo, laakiin waxay noqon kartaa 515. 515 markaa meeqaa ka dhiman? Marka intii kale waxay kuu dhiga waaweyn inay kuu fadhiyaan guriga, warafay eberkaaga dhigayaan, qaarkood tooreeyay qaateen reer maa da'daas qaangaarka markay gelayan waa warkay ugu waalayna khatartaawa khatar. Marka warafay eberkaaga dhigayaan, qaar xatooyay bilaabayaan, kuwa isbaaray bilaabayaan, kuwa koolay bilaabayaan, daroogaystayaal waaye. Waxaasoo dhanee mas-uuliyadu naga saaran tahay wax fududna ma ah. Ogaada bulsho inteeda badanu ay tahay noocaas ama ayan waxbaran in la horumariyo waa aad u adag tahay. Haddii aan bulshada yacnii ayan horumarinna, weligeed waa loo talinaa. Markaasaa waxay ka bixi maysa inay gacanta horsato, si kastoo dalkeedu qani u yahay, si kasta oo Ilaahay dhul fiican u siiyey, si kasta oo ay bad dheer u leedahay, si kastoo dhul beereed u leedahay, si kastoo ay xoolo u leedahay, si kastoo macaadin iyo khayraad kale u leedahay. Haddii aadan waxbaran ama ay yartahay yacnii tirada waxbaratay, ogow gacan hoorsiga iyo barakaca iyo mataqaana kuwan ha loo gargaaro iyo daadada xaaqay iyo mushaakilaadka aan la kulanoo dhan baaqaysii ahaana, si taas looga badbaado, mas-uuliyadana saarana waxay tahay inaynaan cid isku hadlayn annaga aan isku tashanno. Waxa ugu muhiimsan oo nalaka raban waxa waa inaan dadkeenna waxbarno, ubadka wax la baro. Qofku markuu wax barto asagaa ka fikiraya inuu horumar raadiyo, ka fikiraya inuu adduunka la tartamo. Laakiin haddaysanba u bilownayn, qalbi ahaan waa dhimanayaa, negatif oo noqona. Marka wax negatif ah oo bulshada dhib ku ah, oo dalka dhib ku ah, oo hooyo dhib ku ah, oo aabe dhib ku ah, oo dhammaan horumarka dhib ku uu ka shaqaynaya, waana kaa badan yahay oo intii wanaagsaneedii ka badan yahay. Marka biyo kaa badani meesha ay u socdaan inay kuu jiitaan. Marka waxaan rabaa inaan gaarsiino nambarkaas yar ee waxbarashada aaday inaan cagsigeeda ka dhigno, oo nambarka ugu badan aan ka dhigno dad mutacallimiin. Waad ogtihiin inaysan fududayn, laakiin waa bilaabaynaa. Waxaana rajaynaa haddii aan bilowno inaan gaarno, maxaa yeelay u fiirso maalinba maalinta ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeeya, waa soo fiicnaanaynaa. Meesha hore ma joogno? U fiirso caqligaaga baar, sanadkii hore meeshaan ka joogno waxbarashada kama joogno maanta.